soo aad garanaysaa mid cadna waa bal sheegayo proof ah kabisa ma suugisana bal hiilo ku cunay ba laydiina bal hiile ha alla bal hiile umada alla daawada iyo waxan la sheegayo yaa laga sheegayo meel walba waa laga sheega ki bal hiile maqlay xaqiiqo weeye waa bal helay ba laydo wallahi waradeera waxan ku qoon da iyo xarada waxa dhaxay waa asan ii sheegayde ninkani waxa uu ku socday ayaydi hay waxa ku socday ayaydi khibrad buruudi ma tahay halka degan ayaas la hagaad tawa kaasina ade rayale bal heede waa saasi dhaxaba miya war tolo ma dhaxay ya dhaxaba war waa waa aniga gartay macawa war waa islaantii caawa ade reede u timan de waa ku ducayna kaawde bal halka in halka jarka markay akisa geed ka qurca halka jarka suureer ku kayr laalada halkaas aad ugu tageysa gobolkuna waa dhacaya gobolkuna waa goor gaaban in la gaarade deewaa yahay iska ilaasha awrad anaga bal orod iska ilaasha waanu iska ilaalinaa adeer oo la sheeg odiyo dadkan maxaa loo toro wariya he wariya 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 ma ku masuqna war waxan ku he ina ka hadalkiis dareen weyn abu wax ku dhacay miyuu bar hore naga aado dibar hore aan ugu dambaysay bar hore ugu dambaysay bar hore oo markaan ka istaanta helaysa islaanta waxa uu noo furwatay hawsha tabay noo furwatay waxa doonaa dabarna waxa doonaya awyaashay daanu hooyada ma ka sii dhaadhicinay gabigeedu waa ka dhaadhicinay arrinkani ana sabiya u cabsinaa gabigeedu sax taa tabay noo furwayo tabay si wanaagsan tan ugu furwayso ha sax adayo ka islaana sax de markaa wax kale ma jiraani de waka markaa waxan oo baawraya islaanta waxa waxan oo baawraya yarad islaanta waxan oo baawra de oday mar hadu iska tagi islaanta iska laba qowl islaanta iska soma ha islaanta iska le sax hadaba adoo baaw adoo aanu imanaynaa hay de saas uu si sheegu noo si wargali hay ya kale kale war kale ba kale waxa dhacday ku sheegay de waxan doonayaa inaan yara dad soo kaxayso sax ila laba qof aan boqof aad soo kaxayso sax haynu soo badin dadka way buuxi badan yahay waxa ma doonayno haye haynu war ba kale kale yaa waxan ma kale waan noqday de kale waxa way dadka haygu soo badin yaa haygu soo badin way waan ka balanta way ka badin waan ka balan waan ka balan haygu soo badin way way haye hooyada ana ka dhaadhig islaanti hooyo ma iga aqbalaysaa tolo arrin kanan maanta bismillaahi ayaa hooyo salaam calaykum salaad la samaxaa ku helay allah hooyo war farxad leh baan kuu sidaa haye hooyo war farxad leh hooyadii waa la soo doonayaa haye waka madmada ka yimaa may waynan hooyo dalka uu joogo facebook aska baran facebook aska baratay ha hooyo facebook inuu hooyo waxaad la saaxan walaal markaas raawo wad hadlaysaa maaragtay horta hooyo facebook iyo fever kuma bandeeran ka iska baranayo maanta uu mii wuri dareerkiina ka soo doonay ana waxa baan ku riday hooyaday ayaa ba joogta meesha tiyooday hanada waxa naga maqan marka hooyo ino dhamee hawsha waan dhamaynaya adeerada baan u yeelaya labadii oday ee joogay magaalada ayaan u yeelay inay isugu ilo iyo maxaa hay kumu korin kumu arag ana uurkaaga leh baa ayuu iska tagi ee waxaan u yeelay labadii oday ee ino dhaxayaan u yeelay ayaa ina karo waan ka dhaadhigay waxaan ku dhahay hooyaday baa nin iyo gabadh baa oo waxaan ku dhahay kula hadlaysa anaa ku dhamaynay maayo miyey la ka karsana hayo hooyaday adeerada ii doon hooyo anaa ku karsaday hayo hooyo ina kuma ila mu ka karsana anaa ku karsaday hooyo haduu nin wanaagsan oo ku hananayay yahay nin habi ama yahay hooyo facebook aska baran oma baad arag may hooyo waan saragna facebook aska baran laakiin weynaa imanaya somaa weynaa imanaya hooyo haye weynaa imanaya facebook aska baran hooyo bilaa illa allah may hooyo facebook aska baran weyna wanaagsan lugahiisa war makaasa ha hooyo caadi isagu socday ma facebook oo aska baran haye laakiin hadaa baan la hadlayaa de way hee gal guriga ino la shaqeyn haye haye hooyo deyna facebook aska baran nee saayn kubade way ay yaale hadii inta laga soo danay waa alxamdulillaah maasha Allah mariyaha maanta waxa la samayn ku dhacay baa halkan safar sawir baan ku hayaa ku safar haye la halkan ii safar haye inta laga soo danay inta aadi inta ii laga soo danay haye de waxa tiin ninka ismaana araga facebook aan facebook aska barana ayaan iska barana haye de facebook raa waxii minka jira haye marka safar saad maxaa la hayaa bila tirisin oo gaad maxaa la bixinayaa beed ma joogeen
habeenkii ayay calaal gashay siduu u dhaqaaqay xaggaas bal fadhiiso waxaan ku wulay hawd buu iska qabtay waxaan ku wulay waa dunida casriga la gaaray maan dhawaysaa deentii heblaayo iyadaba dahooyada bixisay inantii ina aadan ina aadan ubax hooyada bixisay marka waa iska dunida waa ku dilaacay baan ku dilaacanaya iminkan la hadlayaa laba isla ninka ma arsaa adigu waxay ugu tiri markii horena facebook aanu iska baranay sax markii dambena waanu isu nimi laakiin anigu labadeeda nood kama qaadin waxaan ku yidhnaa markii hore aad facebook ka sheekaysanaysiin ayaa ii sheegtay waxaan ku yidhi ninku miyuu indaraaya ma lugaraaya maya hooyo waan markii dambena aanu isu nimiyo waa nin cajaayo bay sax markaana alxamdulilaahhadii laiga guursanay maasha allah sama wacnid haa dumaashiya degdegii soo gaadh adiga iyo odaygii kaleba degdegii soo gaadh dumaashiin inta yareed baa layga soo doonayaan doonayaa da inaanu bixine haddii ilaahay ka dhigo hadda isoo gaadhe bal la hadalda waa caadi ama islaabkii xun soo qorshay biyaan soo diyaarinaya soo diyaariya yaa waxa aan dhinacay ka soo qabanayaa faraaya waa bay ugu raageen be waynu yiri shabaab u jirinay yaani waxa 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 haye dubaashi ha waxdi bii ma jirto waan garto ana idinla soo hadlay waan garto ee nirankii baa layga soo toro waan garto dabeetana qabay deeqad kama marmus waxaan doonayaa deynan nirankii aad bixisaan hadda hadduu xag ba xag ba la tusaabaa la yidhi deeqad aad maxaa lahay aad nirankii bixisaan ee waxa weeye ilaa reerka arimihiisa anaga u joognay waynu dhammaynayna waynu bixinayna waynu fulinayna waxa weeye arrintaa loo laba lagoodin maayo halkaas yara u yara baahan tahay in lagu yara noqdo odaygii dhukusnaanu joogin waxaan uga xadii ay dhuuxa joogto dhukus looma baahna arrimaha reerkana inaga wuxuu saaray inuu magaalada hay ma waxba isbedelay haayo calanku waa cashar waxaa la yidhi iminka waxa weeye waa dimuquraadiyadu nimanku waxay imanayaan qotol lambarkiisii nahaayo meeday waa wanaagsanahay waa yaa noo kaalay gurigii baanu joognaa dee waanu fadhinaa dee noo kaalay
diyaar baan ma way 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 shugay way yalla kuma soo socda ma soo socda haa ma soo socda way hewdi lahayn waxaan sii weynay haa haa yeen inta magaceed dadudi wadudi dudi ayade tii tuu hadashay ruuxo haa wayadu waa qoloma in inta markaa ee anay taxamine ee wada kambayru lahayn dhaqankeena inuu ku gudbo hayaad wanaa taxamine ana si warwareysane inanta dhuuxa dhashay waa dadu maxaan ku sheegay hadaan ku wareysano aanad wax ii sheegay ee maxaan ku sheegay taa waxa wuxuu dab ayagana weydiinayay mobile ka kamar weydiinay haa haa de markaan aadan baa wadaara ay garan ma inay taxan waxaanu taxan laga weydiin la hadal la hadal Hello. Ma maglaysa? Iyo war walaalo. Wanaagsan waxaad ii sheegtaa magaca abaha. Dukus. Sax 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 sax. Way way. Waani ala hadal. He, maxay ku tahay? Aad ii sheegtaa dukus. Dukus. Haa. War ma ogayn gashka yar horaad kala haaba. Haa. Balina kee. Waa leeyni ma yow. Dadku waxba la weydiiyaa. He. Idin xoroon xoro raaci ma yihiin. He, hay wax. Hal baan yaa in aad ii hooyo. السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته وريانة ها وقوة خير وقوة حمد الله وقوة معي صبر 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 ya annagu idin kaanu diisoon waan ka annana way shugay idinna waan la shugaysi haa ina kana dar baanu ah waan ka inaan halkan joogta gurigaana daayid la hadlaynay ayu idinna taasaan heshiin waan ka ya hawsha saan u socon waan ka hawsha ah ya hawsha bacay jaan u socon waan ka inaan tayna dugusba la ilaahdaa ina dukus haa waa jirtaa haye maadi ka dukus ku marka maya ee dukus waa in kale ko inu tase deena kama shule ma dukus yar inta saad musuul haa umma miyo dhintay may noo noolay may meel fog ku jiraayo ee hawla reer kood baan wixii saaray hawla reer kood haa hawlana kale leena ila jiree haa ee saas ma madan kale ka dukus maadi baan noo anad dukus oo kaad buu haystaa ee ani ka dambis baalayda haa lagu wada dukus baan ul maadeen hay dambis dambis haa adiga ka dambis baan lagu haa inantana waa ina dukus weena dukus ilaahay hawsi dana ka dukus marka waxa weeye ana de anaga ka mashruu waa anaga in kan waxaan leeyahay family gibab way inantana de hooyada baa joogta ya hooyada waa joogta taade hooyo joogta ilaa hooyo hooyo ay taagan tahay waxin ma isee way anaga bixinayno oo wixii hawla misada islaanta abaayna odagayso oo magacaaga maxaa leh aniga waxa la yiraahdaa wacays wacaysow haa anigana dhabis baa leeyahay ma aadna haa oo dhufte dhufte ninkana dhabis baa leeyahay ya dhufta leh aniga anigana dhufta leh haa adigana dhabis haa abeedna waa dhukus haa abeedaysow dhawa qandada ka garo ya marka wacaysow inanta ninkana waa loo soo wakiishay waa wakaaladii baa loo dhigay haa xinteedii arigu taas uu ku dhanyahay way ee ana soo maqan bixiin inanta isaga ka wakiila adaa ka wakiila waxaan ku wadi way ninkan magacii inanta naga guursanaya ninkan aniga haa aniga Mr. Facebook Facebook haa ka Facebook baa la Facebook Facebook waa magacii ninkan ma baxay ma magacii uu wanaagsan imkee haa waa ay dab inanti waana siisay soo ma waa uu siin halka waxa ku jira oleer intii ragga waan gar halkaana waxa ku jira afar boqol iyo konton reer kuleen yahay waan garta dawata ee dayda sinnaynti way
وكالتنا وحوية وحان ودين درينا إذن كان مهرسنا إياه أناك دا مهر كيدا أناك أشاق كله وحان ودين بارو وكيلنا إياه إذن ما لوقو وريشي شيخ لكال الله إياه سوما تغارين شيخ بلقصده كلقصده ها كلقصده سوما تغارين كلقصده أناك بدورنا دك دكاز ها ها كاسا الله لينا waxaan ka garanay dariiqa albaabka la bedel dooyalkaanu ka soo galay ha digdig loogu taray halkaas ka garanaya waxa weey shii khalaya shii ku dhaqsaday waxaan la hadlayna waxaan markii ba heerinaya ha waxa sahayno haato way jawa wasaay jeeb sida yade yena balkii ha waanaga dhabaysanayna ha ka dhabaysanayna anaga sida yena badkii ina gamagciisi maxaa tii awl aniga aniga facebook ayda facebook Wait. waxaan ku noqon kaba wiisbaalkan joogta yaadu diye ee ruuxo ee taas waa tii gaar ah meel aad ka meel aad hayad ma shaahay ee halkana aqal kaan ula galay waxa meel kale soo kala waxa aad soo kala waxa ana soo kala waxa ee kala waxa aad adu ka dhuro kaase sidda banan kugu yarina ha waxba aanu yeerana anagu maqaloocan u yarana tibaash wari mi kanaadun baa waxa ku jiraayna wad anaa baba haraw soo wadi leena qabsan oo kuwii ciyaar ay wasaar ayaa gaano yeeri anna cinna kana saar dawal ha ugu baqay anin haya he bula dama yaranki ha ha ma sha Allah arinkila dambe ya arinkila dambe la hadoodan yi hado ha waxa uu laadaya umu laadaya umu laadaya ma shaqo nuree ya warkii bay noo soconay bal bisabaad buur iyo wax ka baadniyo waruun hayaa ee nasiin anaga daa bal u kaadi horta diyan gali war balan gali wariyaa anaga furo waa iska waaya badal ka aragtida anaga dhaxay haay wariyaa warkii bay nuhayn haye warkii haa yey nuhayn haye war xisle bay nahay haa abla kan iyo gowdi haye war xisle haa yey nuhayn haye anigu imka ila laba tan sano dalkii waa ka soo maqnaa dalka waa ka soo maqnaa heer baa ii digin ila laba tan sano heerka waa ka soo maqnaa soo aad garan weeyeen aan ina ku waxaan u sheegay haa
ما عن كرنا حال هكا يقول عم لا بعطل سنة دار خصوم لا لا بعطل سنة خصوم مقنع خير بعيد دك قويسة خير خير بعيد لا بعطل سنة خم مقنع ها وربح أدون كايس كواي بدن هي مي جاني يا خير كني يا عاري جاني يا أدون كني يا بلا والله أنا نسكت نحتري هي سو هذا كرنا هي وإسلام دو حل يده دو ح ها هي إن أنا يقول كذا لهيد بان كيفه يمكن نقله بحيوشني تونشري هيه وهران كاين هيه وحيابل شيكشيكي انا ويتيلا واتيلا دابا هي الكديدي ها ان امنكا ها ينتقي هدي لها يدمو هيه هدي لها يقدروا دا جالاكينا جالاك هلكا سو سي سخديه دابا كدابا تاغو قبل كينا وغابن يحي لان حقا اري جركا جوغو خيرده كوسو دوينيا دا وينو سيدا وينو سيدا سين اسكو دا واحد ور هشدنا ها تي بي سيدينا دغايس هاي دغايس ده أناكو، أدي قبل جه بسنة يو، قبل دين حفظي ما يشوكتي، والله ده ونسك عيد الحمى هاي، أدي قاصن إسلي هي كانوا قبل خاد، وأرودك وحماد، ده جاري، ده ما هي هاي، عليكم السلام، عليكم السلام ورحمة الله، إياه يور، خير إسكور، إسمونك، عفواً، خير والله، ورياه، والله دقلك دقة، سو خير ما، خير كذا يور هذا، هذا هذا، أيه أيه. ee mekan algan gaadi kigeti gaada kidi ka asan kiga soo luway aye magarad aye de islaan tuudidi duh duh islaan taadi ha aya farin soo fartay waayo magaladi baad ka timid kuma ka timid aye hawluuna way iska banaayna iyagu may soo bixi karin waay ana laygu dhoorado deodagu soo sheeg magaran saar waay adareede inanti bushaar wanaagsa baa sidii waxa jira oo aniga hadii doonaysa marka inanti waa la guursaday ولا بحية معناه يقول نقول هذا الك ولا قرصدي ولا بحية مديك هو يدد ما بحس سيدي هو يدد بحس عادي هذا الحبا كاي خلطني هو يدد ما بحين كرتو أنا قاعد أبي هذا ولا لمس بال الدنيا يو والد كيد يو مسؤولية دي بال الدنيا مركا هو يدد ما بحين كرتيه معناه سيدي وحلقو صفر وحوي وضي يدون ورجلي نو كالي ده حالدة مايا ما هسا inta wala gursada wala qaba magarad haye yaadir waxaan sidii doodiga adeer ka u tagba lagu yiri haye yaanu wong soo gaarsiye farinto ina facebook leedahdo ayaa inaan tiidudi haye gursaday haye magarad haye wada bisiyaba soo faray haye magarad haye u sheeg ba lagu yiri haye oo inta way bixiyeen haye yaadir aanu farintaas soo gaarsiye adeer wad ma santahay aan magaalada u geeyin ha sida lagu soo faray hadaba ma fahmin waxa la yidhi odaygi doon ulal amrigi kowde marka aan dugdugle iyo dabis iyo dhuxo islaanta ma bixin karaan inantu ulal amri bay leedi waalid bay leedi masuul bay leedi ay kaasa lagu bixiya aan waxa weeye hadaba anigu waan iska tagaya magaalkii baan qabanaya way iska lugeynaya adeer waxba dhibaato ma jirto adigu halkaas aad maraysa tuulada yar Soomaali tuulada aad gaar ka soo raacaysa dadii la isma xaaladda bal wixii jooga debal dugubleeyo dhabisiyo dhul iyo inantaydi dheeg dadeer ma filayo adu ma hadalti dheego guri laho yaa oo laq yaa dumar abiya dumar wax duciya ma jiraane ileen dadku sharci buu leeyo diin buu leeyo ayro taaniga farintaas la igu gaarsiiye adigu gaariga soo raac taas soo raac inta la sameeyay way way gaariga soo raac وأيام دخالة نوهن كور هاي دخالة وارينا كين نوهن ده كور هماي هه دبلي يا دبي سيرد وراينا تيبي بحيالي بحيي وأيام أيام وناد كمان على يمكن واحد تكتيجي دبل نوهن كور هماي هه إن تيجي ديك هه دبلي يا دبي سبب بحيالي هاي دور دبل فريسان نوهن كور فريسان مايو ده نوهن يا أنا بشر عقل مالي وكثير هذا هه ما قرنا يو هي هي دين تن هي دبلي يا دبي سيرد دور هه دو كسبان هاي أنا كأكل دليل دوره هه ده هذا هه دو كسبان ليه ده ده وده نوهن هاي أنا كأكل دليل دوره ورك الناس فلي كا ده كان نوهن كذي دوره هذا ره دبلي يا دبي سيرد دور أنا كأكل دليل دوره أمر كان نوهن
gabadhu hal laba tan sano ka horba arday waran waayo agaala saad meel ki yara agaala saad gaar gabadhu waa tuni ka wareegtay oo shub caalamka ya soo hadii grimis hari la xiray waa heerkay heerkay ci dhaha har gab gab laa hayo hadda soo galay meesho garab baa iyo magaalkay bala ya war aniga aban bala soo damba ya sala la hayo hadda wareede har bal la yaab ka inta leegayga hene war anaaba wareef a'udhu billahi min shaytanir rajim ya hello sawarek ajaki sawarega alle ya kisu ya haga ka sawarek maalan da beshe eh dulho haga ka sawarek haga hagan mai eh lama nay ne beli ne mai adi wa sidedi yani dulho aya eh maalan da beshe ha ya salam kibat sen ogu allah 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 yaabi doone oo wayo haya sheriya sal xajbay noqotee maaya maxad noo wadi waxa iska daayo eh maxad noo wadi abu de diaris wareysanaya xisaabay naga dhaxay weyn isa allah yahay wada oo fara fududaantan ma ilaahay kiriin toro maxaa maya xisaabay naga dhaxay xisaabay naga dhaxaysa xisaabay naga dhaxaysa oo maxaa iya maxaa dibe xisaaba waxa qaynaya way soo gaay iya nawar ku raga degay deg abu aya waxa nabxay inanta yarkaa wone wayna char kamiya aya ay dhux aan ku dhageysanay salaam aleekum aleekum salaam ee war nabad khayre war baan helay haa war balaysi hal busi deg walb xiyal noqday dhux baa bixisay nimbay isiga guusay nimbay isiga guusay deg way arinkaas oo wayo maxaa dhacay ee waxan ku riday dhuxay heerku sharciyu isku taagaa sharcina uu ku burburo soo aad garabsi inaan tan dhalaya aba dhaasha lahay ninka ay u dhaxdo ha ku dhaygago sida ha ugu dhaygago ha dhulaysay hortiisa dhac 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 oo dollar aad ka dhurtid iya inantii jab jab daraarta uurka gashay ayaad heerka ka dhaqaaqday hay daga dheeraad qabatay xoolaad dhaqatay naagbad ku dhaxday hagaas ku ogaay dur hagaas ku ogaay haya idegeysu aadu hagaas ku ogaay war waxa aan soo sameeyay waan bixiyay way guusatay waan nin bay ilaahay aniga laftigeega layma hubo maadi gal lagu hubo walaay dimaale laa waxaan ku wadi war waxaan la dimaale ay waa baa suukay ma dhacay soo garanayay anigu ha dhacdo ha dhacdo qatay misan kula harta ka jo ha dhacdo ha ninka raad ahamee daraa ayaa ay dumar ka waa laga dhoofa waa laga dheeraada waa laga tahriiba waa dhulka waa joogaane inaan tiyaad iibaan bixiyay ila daga dheeraad tagne ha daga dheeraad tagne ala daga dheeraad tagne aad dhimaa waad ugu bas waxa halka dhaa tagne ninka tagne ninka soo gaboobay oo waqtigan gaab isku ahaaday oo garanaya waayadu tan u garadaystay oo galabta saadaaliya guul ma naawilaba aduunka waa gabagabo soo aad garanaysaa ee dhuux baa inantii bixisay waxa weeye dhuuxey heede sharci baa la doonayaa diintii dee lama dhaawicin dad islaamo bay noo wanigii dee saddex qabiila ku yimi maalintii yaa soo aad garanaysaa waxa weeye dhaqanku caankii unbu ku wanaagsanaa aga habeen ka taala saaxato habeen labaad ka wayn aniga ila saaxato waad goys gogol ya kasin tara ka maheen maxan ma ku kariya maay kaasa maxan ku kariya dhul haye soo aad garan bayse marka meel kasta aan joogo qalbigaygu ma ku tusti adigaan ku bixin jiray walaal soo aad garan bayse aga dhaftaada saaraya walaal heedhe in dhaqanka soo diyaar ma waayey maxad ino haysaa maxad ka qaaday dheeg balkeena duunki dheeg iska daayo soo diyaar ima yes ah naagta musaafir aligana soo xiray laaya deegay hee hooy hee abo aabe abo aad iyo aad baad soo saartay jamaa xagaa ka garanay soo kiisa tagaa anuba abo maana dewaan abaariga ku qoranto ku garanayo ku dhalay dewaan ku maqleen soo aad garan maysid
waxba ay dhibaato ma leh aabo man wataad ka dhaqaa dhuxir aliga dhaqaa aabo ha aabo dhigis hooyadii laakiin aabo un baan maqla hooyadu baan korisa wax maana rag xagadi kaga tag xagada aniga inta hooyadii bay dhageysay dhageyso dhageey aabo hooyada wax korisa hooyada wax barbarisa maya maya aabo huna waxan kuuriyay inta ku qaataay aabo waxan kuuriyay xagad ku maqnaadi dhaa aabo un baan qoranayaa su'aal yar aabo su'aal aan ku su'aalo aabo dhageeyad go maatsan min baa lagu siiyo oo yuks ha aabo walis waa ka saacad yimid ha waa dhaga aabo walis waa lagu siiyo soo ma haddii laakiin waa dhaga aabo laakiin qaraac buu keenay waa yaa qaraac buu ma dhirtu gurigu ka dhacay maya qaraac buu keenay bay isla dhacoodi yaa dhaka kale oo ma yaa yaa dhaka kale oo ma walba ku dhuftay tiro waa aabo waa sidaan u dhuxayno waa dhibaato jacayl ku yahay mamid aad ku dhegto intuu dhuubay surwaalka timihiisa dhangooyay oo dhalo waad aragto yaa marunaa ku dhegto waa bakana abaynankii waa soo socdaa buu imanaya salaam aleykum aleykum assalaam khair sabah khair yo sabah ali ha khair waya ma wacan yaa maayn kareen kale ii sheegaya ha adeer magaca aniga facebook firdada facebook filqiya maya waxaan ku meedhan maqay maya waxaan ku meedhan maqay waxaan ku dheere u dheere waxaan ku uri facebook facebook ha waadiga ya ya facebook baa taa yaa magacaada cusub intaad miiga joogtaa fakinaa la ah facebook asan ku raacidayna waa facebook facebook baad ku raac ah facebook ana waa ka baa aan wariya filqiyo ee inanta soo baarigsi facebook baa leeyahay ya filqiya ma facebook baa leeyahay magacaada adigu garan dhigashay kor u qaadaa filqiyo waxan ku wadi inantan deg baa leeyahay aniga adee dhalay soo aad garan maysi dhaqan kanina hadii aad imka doonayso aad jeclaataade imka aan ku hagaajiye dee maxaa ayaa bal orodo u yeed ehelkiini ehelkiini ha ehe laynayni power ku yara waalay hay ila power ku waa ka soo leesiye ku leesiye mid dadko hayne adu maxaa lag aniga dhukus baa leeydaada dhukus inantan dhukus muxuu hadee wariyay iska soo gale wariyay reer xidan albaab u dhigay wariyay waxaan ku reer kan waad iska timi isagoo oodan oo karan kara ka daayo sida santagnimada wala hada kara fadug baa tahay wala qabsa magaalada ee odag muxuufa war ana abaq bal aduun ka ilaahay wariyay maaniga khaldan si war balan ciidan u yeedhe bal ciidii sugu keentii maada oo bal ya bal wax kala garanaysa duridi maay kala loo bedelada loo bedelaya ha anagu garan maaye waad iska soo gashay gebgeb low heede inanta dheeg baa la yidhaha hooyada dhuuxaa la yidhaahdaa reerkan aniga adee ka mas-uula soo aad garanaysid harooda ku aado wixii war makay lahayd dhac buu keenay baa kii dhacda keenay baa
waan gartay adereede anigu waxaan soo gaaray cabdi xirsi jaamac guutaale xirsi in wacays in liibaan yaan soo gaaray waqtigan isma lahayn waad soo gaadhaysaa waagii beryaaba weji cusub kuu keenay adduunka waxa laga yaabaa berinayna wax kale arki doono haddaba intaanan wax kale ku arkin meesha islaantaydii dhuuxo yeynantaydii dheeg labaduba ayaa waxa u yimid dhugdhugle iyo ka dhabsiiye iyo facebook iyo whatsapp iyo feberkii ma uraacay isdaraka soo aad garan maysid marka waxa weeye inta wax kale arki lahaadeen heede imikaaba la danaa imika iska tegaya adeer raalli ahaado dee in bal whatsappka iyo facebook rutaa ku waramay ma marka aad liqdo ee aad liqdo ee aad liqdo aniga soo jeesta maxaa laqay imisa arrin baynu dhamaynay oo wada khaldan aynu galay aniga waxa jiga soo raacay oo arrinkan oo hayo mid farad dhin jarisa waanu ku xirxirmana kan maxaa la xirayaa maxaa xirmaya aanu isbarahayaa aanu ku jiray maxaa isbarahayaa waa isku jirtaa tagaadu yigeri yigeriya ha waan wada bixinay inanta
labadii nin dhugdhugleenin waxay ka dhacaan u adkaystay dhexda heede labadii nin dhugdhugleenin waxay ka dhacaan u adkaystay dhexda dheegileen bixin maysaane oo dhuuxnaydu ku raaci maysay dhaqanku maaha sidaasi soo lacagta barmaan qaadan waraaba ha barta kuwa halkaa waa iska baxda.